halkii ay ku dambeeyay safarkii madaxweynaha Soomaaliland uu ku tagi lahaa fariisinka ciidan ee go'j cade ee magaalada Laascaan oo duleedkeeda sareeye guuto mahad cilmi cambaashe oo la filayo in la dalacsiiyo maalmaha fooda inagu soo haya maxaa bedelay go'aankii Soomaaliland ahaa in ciidanka qalabka sida ay ku sugan jiida gobolka Sool ay ka bixi doonaan difaac حقي ايي كو دنبيسي گوددي دينه كررنيد اي دوان سو گاداي گوبلكا سول ماركي دنبنا ديب اوگو نوقوتاي خارونتا ودانكا سوماليا وربحينتينن ايينو كو فلقينينا قودوباداسي مدحوينها جمهوريهدا سوماليلاند مودن موسي بيخي عبدي ايا دوان وها او صحيحاي ان حالادا مغالادا لاسعانود عيدانكا قرانكا جمهوريهدا سوماليلاند اي حاسليان iyadoo ila wareediyo xogogaaliina ay sheegayeen madaxweynuhu inuu safar halkaas ku tagi doono oo qayb ka noqon doono xasilinta magaalada Laascaan ee xarunta gobolkaasi ila wareediyo xogogaalaha oo ay warbaahinta xogogaal heshay ayaa waxa ay sheegayaan madaxweynaha safarkiisaasi inuu baaqsan oo u tagi doono hase yeeshee bisha barakeysan Ramadaan oo iminka gabagabo ku dhowi ay safarkiisa ku soo beegantay taasi oo dib u dhigtay مدحوين موسى بيحي عبدي ايا وحاو ددال فرابادان كوبيحين ايا اساق ايو حكومت دي سيدي قبل كان لو حسلين لها ايا دادك ديگان كباريغا سول سيدي ودهاد الرسمية او اسلاب حارشا اي سومالي لانو لقلي لحيد مدحوينها قرشاها او كوتيغ ايو قبل كان ايان اي ارين تاسي كان مرنين او عن حسلين تكيلي يحين حسي يشي وحاجر قرشيال كالي او اي حكومت دي سوليه ده هاي كواسي او عن الاي اي حد سي رسمية لو اوغين markii labaad ayaa la dalacsiin doonaa taliyaha lama hadiyay ee mahad cambaashe intii ay taagnayd xiisada magaalada Laascaan iyadoo ila wareediyadu sheegayaan in laga dhigi doono amaan duulaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taasi oo uu ku kasbaday dadaalkan kala joogsiga lahayn uu ka sameynayo xiisada mudooyinkii ugu dambeeyay halkani ka aloosnay Soomaaliland ayaa hore u sheegtay in ciidankeedu uu ka bixi doono difaaca magaalada Laascaan oo dna soo gabagabeyn doono xiisada laga aloosay labadii bilood ee ugu dambeeyay. Xogogaalo had iyo jeerba isha ku haysa xogaha soo kordhaha ayaa waxa ay baaris iyo dabagal ku sameysay arintan sababta ay ku dhacday. Saraakiil sarsare oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka tirsan iyo masuuliyiin xukuumadda ka tirsan oo aanu la xiriirnay ayaa waxa ay noo sheegeen. in beesha caalamku ay la soo xiriirday Soomaaliland oo kala aragti ahayd mudooyinkii ugu dambeeyay xiisada halkani ka taagan waxana ay sheegeen in lala hubiyo oo wafti hordhac ah oo tagay oo wadanka Mareykanka ka tirsan ayaana qayb ka ahaa xaqiiqda raadinaha caalamku u soo diray magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool jaan iyo cilib meeshay dhigeen waxa la dawarinaya guddi dhinac ka rarnayd oo sheegtay inay dhexdhexaadin doonto Soomaaliland iyo bariga Sool inkastoo ay sheegeen inaanay siyaasad ku jirin waxa la isku hayaana ay siyaasad yihiin magaalada Muqdisho markay dib ugu noqdeen ayaa waxa ay sida ula wareediyadu noo xaqiijiyeen ka waayeen xukuumadda Soomaaliland kalsooni taasina waxa ay soo gabagabeysay qorshihii ay lahaayeen oo ahaa mid dhinac ka raran inkastoo aanay wali arintaasi ka quusan ayaa ila wareediyadu waxa ay intaasi ku darayaan inay dadaalo iyo dhaqdhaqaaq wadaan ay Soomaaliland kaga raadsanayaan inay garsoor uga noqdaan magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool xiisada ka taagan wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كورك خدمة لآنت اي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا اي أدل عقد ريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايدية هاقا مالية دي